madaxweyne cabdicasiis in uu ku amray dayaaradaha iyo maxaan ku yidhaahdaa qolooyinkan transportation ka qaabilsan inaan la soo qaadi karin siyaasiyiinta ka aragtida duwan bay dhaba loo soo qaadi karin war ilaah baan kugu dhaarshiyey xasanow haddii dagaalka shabaab lagu jiro shacbiga soomaaliyeed ay qoryaha qaateen madaxweynihii qaranka hor socdo ma baydhabona laga leeyahay qoryaan hadda tarakoobeyna ma aan hilbaqalana mindiyaha aan kala qarsana mayaa agalo waayahay adiku hadda iyadoo ay saa jirto madaxweynihi qarankuna uu rabo dagaalkaasi in meel kasta laga wado ma waxaad leedihiin dhinaca koonfur galbeed dib ha loo dhigo ilaa maamul cadaalad cadaalad ah uu ka hana qaado en koonfur galbeed laakiin waxaan qabaa wax u muuqda in dib u horeyntii ka bilaabanayso koonfur galbeed dhawaaqii madaxweynaha uu ka hirgelayo dadku ay ka arki karaan waa in madaxweyne cabdicasiis la yimaadaa sheekh aadan madoobe wuxuu ka soo jeedaa koonfur galbeed waxaa u ahaa xubnihii isaga iyo madaxweynuhu en heshiiskii afartii february gaaray arrintaana keenay in cabdicasiis hal sano loogu daro oo sidii uu rabo loo yeelo muxuu hadda uga aaminsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka e kulata absalutli xasanow inshaa allaahu taaala kama gaban doone waxaa la yihi soomaalida murti badan bay leedahay sidaad og tahay waxaa la yihi sac saddex nin ay kicin waayeen nin baa jira oo ina in la qalo oo maqaarta inuu qaato rabo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاود يال هل كاني وتلفزيكا اس ام اس حنتو سد حي مجلة مقدشو ان سيدا الله سعطان واحد تري ان مالنمدي شري مجلة نيروبي اي كوكبتين شير ترى ايد حبناها بارلمان كي اور مدحنا كاها او كوميدي هاي ان مرسل وحاكمدا شواري وحاكمدا ان شريف حسن إيو حبنا كلا وزيرة إيو رئيس وزارة كوحوغين سوى نغضي وكسو جيدي كونفر قلبة سوماليا وحان أي كهال لين إن أي لعادو نوفمبر كو ديدا بارما كلا سوى دورتو بكرة هذا بحل لبان عبد الله آدن أحمد بلاغ أو جوغا مقالة أوسلو إيو ودى كن نوروي أيان لحلي ري عبد الله وحا أكسو غن يحي هل كاسي وان حل لبان كتستن بارما كسوماليا عبد الله وكسلامة مركلا بات وحا تكورن تا سداد واركتا شركي جرائد اي مدحة وشالا كوكبتين نيروبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اه وريا حسن عدى هذه هي إذا عدى اس اس ان ام اس اس ام اه اس وإذا انسرامي ومدى الصوماليات وإذا كانت سنة سامة إذا وانتنا وانسرامي intaan su-aashaada ka jawaabin waxaan rabaa beryahan dalka waan ka soo maqnaa owlo muhiim ah oo dib u xoreynta ugu horeysana way socdeen oo uu hormuud ka yahay madaxweynihii qaranka e doctor xassan sheekh maxamuud in allaale intii ka qeyb gashay oo madaxweynaha ugu horreeyo iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waa u hambalyeynayaa howl wanaagsan ayaa la wadaa waana soddon sano kadib rajada keliya ee maanta ee ummada soomaaliyeed u furan ayuu hormuud ka yahay madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay hambalyo e inta hadda ka qayb qaadatay oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ee meelaha hadda dagaalku uu ka socdo ee sida mugle uga qeyb qaadatayna waa u hambalyeynaya inta dhiman egobollada eh, kale ahna ediyaar eh, garowga loogu jirana waxaan ku boorinayaa eh, sida gobollada dhexe iyo eh, looga kacay in eh, looga kaco goboladaas ecadowgaas eh, esoddon eh, sano jirsaday in ummadda soomaaliyeed laga qabto rajo kaleo aan leenahay ma jiro dal iyo dibad maanta waxaa la eegayaa waa dagaalkaa ka socdaa eh, dalka gudihiisa intaa haddaan ka baxo e, waxaan rabaa xasan oo su-aashaadii aan usoo wa noqdo walaal e, waan arkaayey e, waana ka warqabay oo oo arrimaha ka socday meesha la yihaahdo nairobi iyo odayaasha siyaasiyiinta ruug cadaaga ah oo runtii degaanadaas ka soo jeeda laakiin e, mas-uuliyiin sarsare ka soo qabtay e dowladda soomaaliya e waxyaalaha ay ka hadlayeen iyo e, communiqetgoodina waan arkayey runtii waxaan isleeyahay arrin loo baahnaa ama wakhtigeedii ku timid ayay ka hadleen odayaashaas waayo balan ayaa jirtay oo bishii february afarteedii lagu galay baydhabo oo dhammaan madaxda qaranka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaankuba ay goobjoog ka ahaayeen a jirtay loogana hadlayay qadiyadda koonfur galbeed iyo doorashadeeda waxaa laga yeeri doono dadaal badan kadib waxaa laga galay heshiis oo runtii ala wada ogyahay oo afartii bishii february la galay odayaashaas waxay daba socdeen aniga aragtideyda heshiiskii wakhtigii waa dhow yahay iyo muddooyinkii la qabtay sidii arrintaan loo wajihi lahaa iyo qodob ay ka horumaryeen oo ah qodobka dib uxoreynta oo isagana runtii lafdhabar u ah in agabto, ama doorasho la qabto ama wax kale lagu naaloodo ay ka horreyso in dalka laga xoreeyo marka aniga communiqee-ga ay soo saareen iyo shirkooda waxaan u arkaa boqol kiiba boqol waxa hadda taagan oo mudan in laga hadlo haddii aan laga hadlinn waxay noqonaysaa in mas-uuliyad dadka hor taala in la gabay bay noqoneysaa marka arrinkaas saasaan u arkaa xasanwayahay maadaama aad adigu mas-uuliyiinta soo dhaweynaya aad kamid tahay haddana waxaa jirtay golihii n c c golaha wadatashiga qaranka waa la socotaa oo madaxweynuhu uu qeyb ka ahaa in la yidhi waa in doorashadu ay dhacdo novembar soddonkeeda labada kun afar iya labaatanka doorasho midaysan marka n sooma soo ma moodid inaad ka hortagaysaan ee heshiiska go-aankaasi lagu gaaray xasan o anig aragtideyda maya arrintaas waxay ahayd madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay soo jeediyeen shirkoodii shirkii hadda ugu dambeeyey dhuusmareebo lagu qabtay kii ka horreeyey muqdisho lagu qabtay hadda bishii ma xasuusto arrintaas boroboos bay ahayd soo jeedin ay soo jeediyeen markii laga hadlayey doorashooyinka dalka maxay noqon doonaan mustaqbalka in doorashooyinka la mideeyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe lafteeda doorashooyinkooda in la mideeyo boroboos bay ahayd sharci la go-aamiyey oo la isku raacayna ma ahayn haddii borobooskaas uu meel marayana waxaa sharciyaddiisa iskale golaha shacbiga inta aan ka garanayo golaha shacbigana lama keenin tala soo jeedintaas madasha haddii tala soo jeedintaas madasha inta la keeno barlamaanka barlamaanka laga doodi lahaa oo la ansixin lahaa waxay noqon lahayd wax dalka kusoo kordhay oo sharci ah oo u baahan in dastuurka laftiisa lagu sameeyo wax ka bedel qodobada sheegaya mudexileedka dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba afar sanou ahaa marka arrintaas waxay u baahnayd in barlamaanka la geeyo markaa barlamaanku uu ka doodo aqlabiyadiisana ee weliba saddex meelood labo meelood ay isku raacdo arrintaas waa arrin dhinacaasi naga jirta laakiin halkan ballan madaxdii qaranka iyo madaxdii deegaanka iyo madaxdii dowlad goboleedka ay u dhan yihiin ayaa la galay balantaas wax buriyey oo hadda aan ogahay ama aan dareemi kara ma jiraan waayahay adigu waxaan kugu tirinaynay in aada aada isugu dhow dihiin madaxweyne cabdicasiis lafta gareen n xildhibaan kalleyba laga soo doorto halkaasina waa tahay marka xiriir ma la samayseen madaxweyne lafta gareen in doorashada xilligii loogu talagalay uu qabto wa waa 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 su-aal muhiim ah madaxweyne cabdicasiis aniga isaga dagaal gaara nagama dhexeeyo oo aan ahayn maslaxadda dalka iyo dadka ayaa naga dhexaysa haddii uu khalad ku galana inaan iraahdo waa waa saxantahy inaan idhaahdo mas-uuliyadda iyo islaamnimada midna ma sheegeyso waxaan rabaa arrintaas inaan fahfaahin yar kaa siiyo wa hadiiba ballan la galay oo ballantaasu madaxdii dalka oo dhan ay joogeen ballankaas waxaa bedeli kara oo keliya in sababi timaado oo dib la isugu soo noqdo intii goobjoog ka ahayd ballantaas ay dib isugu soo noqdaan ugu yaraan dadkii doonayey in doorashada la qabto oo musharaxiinta ahaa shacabkii siyaasiyiintii kale ee ka aragtida duwaneyd ee magaalada baydhabo dagaalka ka bilowday oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay ayaa dhexdhexaadintan iyo muddadan sanadka ah in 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 muxuu ahaa faraha laga qaado o o dib loo dhigo ilaa bisha november e soo socoto ayaa lagu heshiiyey marka anigu waxaan daba taaganahay oo aan dib u laabto xilliga shirka socdayna anigu waxaan ka mid ahaa dadkii baydhabo joogaan ahaa dadkii baydhabo joogay baan ka mid ahaa reer baydhabo oo dhanna waa og yihiin madaxda qarankana waa ogyihiin guddi xildhibaana a oo tabliiq lamala magac bahan ka mid ahaa oo aan u tabliiqinaynay dadkii isbeddelka degdegta oo doorashada markaa doonayeyna aan guryahooda ugu tegaynay madaxweyne cabdicasiisna aan meeshiisa ugu tegaynay oo aan lahayn waqta xaadarkan uma baahna baydhabo in xabad laga rido markaas waxaan raadinaynan waxay ahayd wixii madaxweyne cabdicasiis uu markaa cabashadiisa ku salaysnayd oo ahayd baarlamaankayga iigu daray muddo hal sana ah oo la madeeyey sidaa darteed waa in muxuu ahaa e dadkii isbeddelka doonayay waxaan ku dirqinnay oo kula talinay ooinaga qaateen oan rabaa weliba inaan uga mahadceliyo in muddodaas faraha laga qaado oo madaxda qarankana ay nagu raacday haddii waqtigii la gaaray wixii lagu ballamaa la yska rabaa because islaamku wuxuuna faray saddex arrimood in laga fogaado in balan la galo oo ballanta laga baxo in laga fogaado in qofku aaminay in la khiyaanan in laga fogaado iyo in aan lagu sheekayn waxaan ilaahay raali ka ahaynoo been ah marka saddexdaa arrimood in mid ka mid ah way arrintaan balantii la galan daba taagan ayqof gaar aan col la ahayna ma jiro qof gaaro aan saaxiib la ahayna ma jiro maslaxadda dadka iyo deegaanka iyo wixii lagu heshiiyaan saaxiib la ahay wayaay waxaa jirta in madaxweyne xassan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka uu qaatay go-aan ah in al-shabaab lala dagaalamo oo maragtay arrimaha siyaasadana maanta dib loo dhigo n go-aanada uu qaatay ayay kamid tahay marka n arrintaasi culeys intee la-eg bay idinku noqoneysaa sax waa su-aal muhiim a xasan o iyada lafteeda meesha ku jirta laakiin anigu hadda melihi beri subaxi doorashaha loo dareero melihi

marka haddaan labadii qodobba mid muuqan anigu waxaan isleeyahay odayaashaas waxaa ka dhawaajiyey dareenkaas oo ah inaan labadii qodobba midba ka muuqan haddii hadda madaxweyne cabdicasiis iyo maamulkiisa ay u diyaarsanaan lahaayeen oo ay dadka arki lahaayeen in dagaalkii madaxweynaha qaranka uu hormuudka ka yaho maanta tuutaha u Inu, gashtay inuu madaxweyne cabdicasiis inta tuuto gashto uu yidraahdo ha la yimaado siyaasiyiin waxgarad ganacsato waryaa reer koonfur galbeed ahay dagaalka hala yimaado hadduu dhihi lahaa doorashada waa la ilaabi lahaa marka waxaan leeyahay meesha laba arrimood midna kama muuqdaan doorashona ma muuqato dib u xureynna ma muuqato marka haddii aan labadaa qodob midna meesha ka muuqan waxaa lagu qasban yahay si dib-u xureynta ay qeyb uga noqoto koonfur galbeed in ballamihii la fuliyo doorashadii la galo cid u diyaarsan in dib u xoreynta laga qayb qaato meesha ay timaado cabdicasiis hadduu isaga noqonayana dib isu soo sharaxo oo uu doorashada ka qayb galo marka aniga arrintaas waxaan ku fasiri karaa labadaa arimood ayaan meesha ka muuqan oo runtii weliba walaac badan ku haysaa inta ka naxaysa degaanadaas iyo dadka kasoo jeeda xasanointa dheer waxaa kaloo intaa dheer laba qodob oo muhiim ah ayaa ayaa jiro tusaale ahaan waxaan e, wada ognahay oo dadka soomaaliyeed ka wada dheregsan yihiin gaar ahaan reer koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis inuu ku amray dayaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa qulooyinkan transportation ka qaabilsan inaan la soo qaadi karin siyaasiyiinta ka aragtida duwan bay dhaba loo soo qaadi karin waa qodob qodobka labaad maalin dhaweyd oo hadda ma aqaan saddex maalmood laga joogo wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane xasan cabduqaadir warqad buu soo saaray uu leeyahay hubka baydhaboyaalaa la taro koobaya oo intaasoo maalmood baa lagu tira koobaya taasoo macnaheedu tahay qori aan annagu haysan baydhabo lagama haysan karo war ilaah baan kugu dhaarshiyey xasanow haddii e, dagaalka shabaab lagu jiro shacbiga soomaaliyeed ay qoryaha qaateen madaxweynihii qaranka hor socdo ma baydhabona laga leeyahay qoryaan hadda tara koobaynaa ma aan hilbiqalana mindiyaha aan kala qarsanna miyaa halkaas waxaan isleeyahay khalad weynaa ku jira waxaa odayaasha ka dhawaajinaya inta hadla weysayn ay coloosha la xanuunaysa waxa waya labadii qodob midnama muuqdaa dk dkhaddawaayahay adiku hadda iyadoo ay saa jirto madaxweynihi qarankana uu rabo dagaalkaasi in meel kasta laga wado ma waxaad leedihiin dhinaca koonfur galbeed dib ha loo dhigo ilaa maamul cadaalad cadaalad ah uu ka hana qaado coonfur galbeed maya ashakulila mlh anid o orta cidan kala tashtay ma jiro oo hadda de w adigii sheegay an dalka waa ka maqanahay oo dalka norweyaan joogaa eh, wax la yidhaahdo dib u xoreynta dib haloo dhigana ma qaba aniga arintaa inaa caddeeyaan rabaa aniga dib u xoreynt dib haloo dhiga ma qabo laakiin waxaan qabaa wax u muuqda in dib u xoreynta eh, ka bilaabanayso koonfur galbeed dhawaaqii madaxweynaha uu ka hirgelayo dadku ay e ka arki karaan waa in madaxweyne cabdicasiis la yimaadaa haddii kale cabdicasiis <muchas> sida hadda muuqata haddii uu yiraahdo dad diyaarada ma soo qaadi kartaan dadka siyaasiyiinta oo iga aragtida duwan wasiirkiisa arrimaha guda amnigan uu ku amray in hubka latoos lasoo tiro koobo oo hub aan isaga ka amar qaadan aan baydhaba lagu haysan karin ilaah baan kugu dhaarshiy maxaa soomaalidu dhihi jirtay sacgeesa waaweyn locda iyada harka ka bixisa iyadana kama harto war ma meeshaasaa kugu filan afartaa kilomitir oo baydhabo ku hareeraysan oo meesha cadowga usoo jooga aan ognahay cabdicasiis oo kuguma filnaan leenahay talada aan dhiibaya waxa weey marka taladaan dhiibaya madaxweyne cabdicasiis ha ku dhiirido inuu yidraahdo ah yaa wadani a ah yaa reer koonfur galbeed ah derje kasta ha lahaadee ha la yimaado dagaalka ha loo yimaado cadowga aan iska dhicinno dowladda aan wixii garab aan uga baahanay aan weydisanno hala yimaado ha yidhaahdo

haddii abdi madaxweyne cabdicasiis abd, abd rafta gareen oo go-aanadaas qaatay adinkuna aarabtaan in doorasha dhacdo xaggee doorasha ka dhacaysaa markaas oo aad doorasho ka samaynaysaa xasano waxaan rabaa aniga shirkii nairobi odayaasha ay ku kulmeen iyo go-aanadii ka soo baxaan horta yaa muhiim io ahay su-aasha aad iga weydiisay inaan taageero laakiin waxaa laga yeelayo waxa maanta baydhabo ka jira iyo waxa dalka ka jira ee e ee dagaalka ah sideen isu waafajanayna taladeeda way ii dhiman tahay ee dadka ehelka u ah degaanadaas iyo dadka soomaaliyeed oo muxuuah degaanadaa degan ayay taladaa u taallaa qof baan ka ahay ra-igeygana waa kaas in shabaab lala dagaalamaan qabaa ee dalka laga xureeyaan qabaa doorasho xor ah oo aan jujuub ahayn degaankaas laga qabtaan qabaa marka waxa la yidhaahdo farsamada ama implementationka sidee la yeelayaa ballankii la galaa meeshaan yaala haddii ballanka la galay saansaantiisa abdicasiis ay ka muuqan lahayd ama ay degaanka ka muuqan lahayd ama uu oggolaan lahaa in talo lagu kordhiyo la yidhaahdo hataa waxaa imaan lahayd war caddiow soomaalidu waxay tidhaahdaa war falaada matan isha kaaga dhacday mase tandabadaa layihi wuxuu yidhi an fadhiista tandabada iiga goo war doorashada bilo dib inoogu dhiga sanad dib inoogu dhiga dalka aan xureyno ilaaha baan kugu dhaarshiya afar kilomiter aan dalkii ka joogaa maxaan ku iraahdaa dagaalna uma socdo doorashona uma socdo dadku maxay samaynayaan maxay ku nool yihiin reer koonfur galbeed maanta yawaayahay gudoomiyaha baarlamaanka aan ku weydiiyey gudoomiyihii baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe wuxuu kasoo jeedaa koonfur galbeed waxaa u ahaa xubnihii isaga iyo madaxweynuhu een heshiiskii afartii february gaaray arintaana keenay in cabdicasiis hal sano loogu daro oo sidii uu rabo loo yeelo muxuu hadda uga aaminsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka e kulata absolutly su-aal meesha ku jirta way xasanow laakiin su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad asiga weydisid ninkii ninkii dhexdhexaadinayey oo gogosha fadiyey ooon garabku ugu ahayn xildhibaanadii qaranka ee degaanka kasoo jeeday haddaan nahay oon taladiisii qaadanay oo dadkii maxaan ku yidhaha isbeddelka doonayaan jujuubnay sababta uga aamusan yahay ballankii uu shalay qabtay oo waktigiisii la gaaray oo dadkii lala ballamay iyo ummaddii deegaanka ay jawaab ka sugayso su-aashaas inaad sheegrimadoog weydiisaan jeclaan lahaa waayahay aragtidaadaan ku weydiiyay waan weydiin doonaa laakiin adiga n shalaba adinkoon u dirsanin oon dhihin maaragtaiy sheekh adan usaan yeel ayuu taladiisa ku galay oo uu tegay oo uu arkay dagaalka iyo dhibaatada dhacdana wuu arkay marka miye maanta marka in uu cabdicasiis lafta gareen la hadli waayo taa baan rabaa aragtidaada adiga gaarka ku ah absalutla xasano insha allahu taana kama gaban doon waxaa la yihi soomaalida murti badan bay leedahay sidaad og tahay waxaa la yidhi sac saddex nin ay kicin waayeen nin baa jira oo ina in la qalo oo maqaarta inuu qaato rabo marka am amu sidaa yahay sheekh aadan ama amu wax kale ka rabaa meesha oo uusan ballankii la galay iyo maslaxadda deegaanka wax waxaan ahayn ama ama amau meesha ka raadinaya waayahay waayahay ugu dambayntii markaas soo gebagabayno ما ما أركتها إن تل مدحويني سوامالي هدات في رسو كتبي بارمان كواد أكتي عبد عزيز لفت كرين واد أركتها إن مقالة دي إن ننتي كرين وعده هاي مركا مركا تلا دا قريب ويانا وح كلام wota xasanow inaan saadaal xuno inaan saadaaliyo ma rabo runtii ani adiga wakti dheeraan wadanka usoo wada shaqaynaynay wixii adogeyd baan soo marnay dagaallo sokeeya waa soo aragnay soddonkaansano dad iska wada warqabaanahay nin dagaal sokeeyey icilaaminayo ma ahi laakiin waxaan kuu sheegayaa baydhabo sida ay hadda tahay laguma fiirsan karo talo kasta oo wax lagaga bedeli karo kale kasta oo ummadda fursad loo siin karo inay dib u soo hantaan masiirkoodii iyo maslaxaddoodii waa lagama maarmaan baaqa ugu dambeeyan waxaan u jeedinaya madaxweynaha qaranka e mudane doctor xasan sheekh maxamuud ballankaa la galay iyo waxa baydhabo ka jira maalin dhaweyd mar uu ka hadlayey social mediaha wuu caddeeyey shaki iigama jiro madaxweynaha qaranka inuusan ku qanacsanayn baydhabo sida ay hadda tahay inuusan ku qanacsanayn laakiin asagii baaba dagaal ku jira tuuto ugu jiraa dhibaato ku filin haysta marka waan u garaabayaa marxaladd uu hadda ku sugan yahay marxalad aan ahayn inuu usoo jeesan waayo waa waan u garaabaya laakiin wuxuu ku qasban yahay madaxweynaha oo aan kula talinayaa dalka asaa madaxweyne ka ah asaa loo doortay si dimuqraadi ah meesha dhib ka jirana waa og yahay aamusnaan kama saarayso wakhtigii ay ku habboon tahay ee ugu dhow inuu aragtidiisa ka dhiibo qadiyadda koonfur galbeed orasdidoorashadii lagu ballamay iyo habkii loogu ballamay inuu tale ka bixiyo asigaa laga rabaa madaxweyneha qaranka waayahay wayah aad baad umaasan tahay xildhibaan cabdullahi adan axmed abdlaahi balag waxaan uga mahad celinaya fursada qaaligaah oo uu siiyey telefisinka s m s isaga oo jooga magaalada oslo caasimada wadanka norway waxaan kaloo umahad celinaya farsamoyaqan maxamed ayub farsamo yaaan mahad cabdirasaq artificial waxaan kaloo u mahad celinayaa cameramanada ابدا حسين حسن عيلاوي لما انت نسكتوا بنو احنا اللي لناين سدا يا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته حلبان عبد الله بقولك وبقول واك سلام يا صاحب ما حسن ما